أني وان دارتي من إسلام بان هاي قلبه إيغا دعي آبهي شي حسن سدح إلا واتن سنة أيو مود هاي قبر يدو كسو بحانا أني وحرم ماي أني ونين ساس لغو الربا أما بودروم أما وح كالسوني هو هستان مالها محو هدي وكالسوني لي هاي أو نين معرتاي حل ديباني أو كرسي أساقا وكوفا ديو إنو باريو تما هاليغا حراب دهو كالسوني دردا أو قباي كتو سنسا هل كما جيران واي وحان أوغا هاي وإلهي أبورتا مالها شير إنو جيري أو بيشا جيد يوسف walaalaha bayso u yarteen waan la socdaa ama mowqifka iyo waxa maartay ka soo baxay ama laga hadlayna inaan haara ama inaan socdo wax ku saabsan ma aheen waxa meesha tagana looma dhanno oo shir oo nin uu ku haara ama uu ku socdo meesha kama jirin codsi un baa jiray codsigana wax laga dhiibay ma garanayo wax ilaah barto jirana ma aha anigan I'm not consulted waxay wareysta ma laha waxay la hadlana ma laha marka waa iska halka ma jiraan iyo maartay qof uu soo rabaniidiisa iska dhaxanaayo laakiin mushimuu dad badan oo odayaal oo uqaal baan arkayay oo ku jireen meetingka oo waliba beeshaada waliba qabteen shir jiraayd oo sheegeen inaad hartay arinta iyada maxaad ka leedahay ma midka asaga mid la mid hadda sagaalka saac oo maalinnimo markay tahay dad kale oo arinka asaga beenteenayo ayaa la qabanaya wax ka jirana ma laha waan isnoognahay inta ruuxa meesha joogsana waa in xulafe oo nin hadda maartaa xilka hayjaabkiisa ku jiraan marka lagdheera taladana ayada kama go'do anigu waxaan ahay nin maartaa beesha culihan wax ka raadsanayo laba jiifo hoos hoostoodii waxaas kuma jiray marka waxaad rabtaa oo rabaa inaad dadka u sheegtid ood ka dhaadhicisid anigu waan dhaartay nin islaam baan nahay qolba iga dhacay aabahay sheekh xasan waxaan ku dhahay maartaa shan saddex iyo labaatan sano ayuu mood yahay qabriga duu ka soo baxana anigu haran maayo waan dhaartay meel walboon marayoon istaagayay waa dala dhexdaas aan soo wareegay oon tolku soo dhex maraayay waan u sheegay anigu 2013 baan tanaasulaad sameeyey 2017 baan tanaasulaad sameeyey uma soo istaagin inaan tan soo istaagay markasta waan hadan dhaho ama la reebo tolkana kolley uu hadda meesha horta kursi wax ku jiraba ma laha saan anigu aaminsanahay dadkana waxay leeyihiin meesha wax ka muuqda ma laha wax laga harayna ma laha qaybta warbaahintana adiga ma aragtaa iyo wixii la midka way ogaan karaan oo researchkooda soo qaaday karaan oo warbixinta intay soo weydiiyaan way ogaan karaan marka anigu nin saas lagu reebay ama boardroom ama meelo maarta cuqaal iyo waxaas meesha maarta ma yaalin wax la kala doonana siyaasi haddii annaga aan isognahay waxaa lagu gargartamaa oo lagu hadlaa tubeerka madoogaashe ama meelahaas haddii uu shir ka dhacay oo dadka dhan u idin lahay waxbaad iga weydiin leh laakiin odayaal afar iyo shan oo meel boardroom fariisteen saameynta ay leedahay waa intee in aan waxaa la ii sheegay dadka meesha qaar ka mid inay kismaayo ka imaadeen marka wax kismaayo ka imaadeen maatalada lagdheeraa wax kale laakiin taa laftaa soolaysma dhihi kara waxay caddaynaysaa awoodda iyo xoogga mitingkan uu leeyahay in kismaayo looga imaado wallaahi haddee waxaa waaye shaksi danaahiisa ama uu imaaday ama meelahan joogay oon magacana maarata cidda intii la isticmaalo warwaad joogtaa kaalba sida kasoo qayb gal la dhahona waa suurtagal oo afduub uu asaga laftigiisa uu raalli ka ahayn haddii uu raalli ka yahayna kolley aniga ima matala anigana codkayga yaa taagan horta ninka taagan ama la reebi ama la dahan waa aniga laakiin ha laakiin adi laftaada ismoodi kartid dadka aad doonaysa inay ku wadaan waa kuba hadda haata qaar ka mid a sheegay inaad hartay wallaahi hadda ninka ha liga reeba laleeyahay in asaga u wato laba jibaarkeeda beesha uu ka dhashay asaga ama uu ka soo joodo maanta oo meesha fadhiday boqolkiiba sideetan ama toddobaatanba maan ku dhaha aniga iyo fanskayga inay taageersanyihiin marka waa la iska kulul yahay xoogaa abaaray dhib baa iska jirtaa ninkii loo yeero xoogaa la iska siiya ba dee meel uu iska fariisan taa dhib ma lah bulshada reer lagdheera farintaa u diraysa maxay tahay dad badan baa waxaa laga gaday fikirka in lagu reebay aadna waxaad leedahay layma reebin oo waan socdaa marka dad badan baa laga yaabaa inay qaataan fikraddan oo ay la dhacaan adiga marka maxaad leedahay maxaad safarina u diraysaa wallaahi dadka wax fahansan ama inta dhalinta ah ama magaalada joogto waxaasay wax u dhacayaan waa ognahay laakiin waxaan ognahay inay dad maaragta waxba aan ogeen oo maaragta social media iyo arrimaha jira iyo maaragta xogta jirta aanan heli karin oon dhegta soomaaliya kol hore waxay dhahdeen dhig war cuna war labaad ma cunto marka waxaa laga yaabaa inay wax noocaas dadka maaragta makaste oo aan waxba ogeen inkastoo hadda baryahan dambe ay maaragta social mediaga iyo dadkaba telefoonaha ay wada hastaan oona runta loo sheegaya marka dadka ee lagdheera baaqa aan u farayo aan isleeyahay waxaa waaye sidii aan shalay wax idin kaga soo doontay weli waan u rabaa haddaan wax idinka waayo idinka tolkan wax idinka waan haddaan wax idinka helo idinkan wax idinka heli ilaahay baana ku aqoonsanahay meesha ugu dambena waan tegayaa wax ilaahay abuurto haritaan iyo sheekada la dhaha waa iska ruuma siyaasada mogtahay waa iska ruuma ruumana waxaa waaye
warka aan fidinno oo ma artay aan mashquulino oo umbay iska ahad de kulli dadkan hadda waa daalay oo dadka hadda waa ilbaxay oo sidii hore ma aha oo dadka ma artay intii sidii loor meel istaajiyo gaariga gadaal markaa oo imaatan aad ku ridaneysa ma aha dadkii waa dad wax fahmay wayna arkaan say wax u dhacayaan xilibaanka ka hor lagu leeyahay lag dheera sidii aan wax idan kaga soo doontay wali waan u rabaa laba jeer horaan tanaasuli waan idiin soo socdaa waan idiin imaanayaa waana idan la hadlaa habeenii maalin waxa aniga maaragtay tanaasulaad aan sameeyey ma laha ku aniga hataa ila dhashay oo walaalkay ama aabbay hooyaday dhaleen hadduu fadhiyey waa wax baa la dhihi lahaa shirka isaga wax fadhiyey oo aniga hadda magaca cali ina sheekh xasan oo fadhiyey ma laha marka yaa imaftalay yaa aftida iga soo qaaday yaa kalsoonida u dhiibtay marka waxaan ka jiray hal iyo hal kama jiraan waaye waana kuu sheegay nin daad qaaday xunba cuskay waa nin maaragtay aan kolleyba wixii hadda meesha soo matalay ama soo abaabulay ama shirka waan ognahay waana sagaara waxay dhahda soomaalida marca waa iskuma moogo ilmaadeerta way saxan ogtahay wixii jiro dhanna dadka wuu ogyahay sida horena ma aha walaal marka farintaas adiga gaarsiinaysa insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam.